waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Soomaaliland siinayo in 10 sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl, hadal, buuq aan yaray. Waxaa loo gudbiyay maxkamaddii dastuuriga ahayd. Maxkamaddii dastuuriga ahayd sidaynu wada ognahay waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaniinta qarankani leeyahay. Waa la soo wada dhowey. Xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhoweeyey, asxaabtuna way soo dhoweeyeen. Waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in laysberber taago. Waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee. Waxaa madaxweynaha qaranku 2 jeerba isaguna 2 goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 uu ummadda reer Soomaaliland siinayo xuquuq ah in 10 sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda waqtigeediina la joogo. Markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababay? Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu berrito waanba bixi doonaa magaalada Addis Ababa isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmi ah oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal. Rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo dalka hogaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayay oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas ragu isticmaalaan. Laakiin waxaan odhanayaa ummadda ayaa qofka sheegi doonta ama ummadda ayaa kala saari doonta qof waliba wuxuu dalkan u qabtay, horena ugu qabtay, haddana u qabanayo, marka dambena uu u qaban doono. Laakiin xukuumaddu waxay wadanaysaa shaqadeedii caadiga ahayd, cidna runtii wax kasta oo yimaadaana mas-uuliyaddeeda iyo xamilkeeda iyo runtii baa xukuumaddu leedahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaynu dhammaan haddaynu nahay ummadda reer Soomaaliland ku faraxsannahay go'aamada maxkamadda dastuurigii ay qaaday. Wixii ka dambeeyana waxay noqon doonaan kuwo tallaabo tallaabo loo qaado oo hay-adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona. Hadday tahay hay-adda dib u furista ururada siyaasadda iyo asxaabta, hadday tahay guddiga doorashooyinka, hadday tahay hay-adaha kale ee ku shaqale ayaa iyaduna mid kasta waajibaadkeeda dastuuriga ka fushanaysa goobteeda iyo meesheeda iyo waqtigeeda. Waxaynu isku ognahay guul iyo gobonnimo iyo wada shaqayn iyo qalbi wanaagsan iyo inaynu noqonno ummad reer Soomaalilana oo meel wada jeeda ee aan kala jeedin. Qofka danta qarankana laga hormariyo danta gaarka. Marka aynu danta qaranka ka wada shaqayno
ayaynu danta gaarka ana ee qofkuna markaas ay imaaneysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh saacadda wasiir mar haddii maxkamadda sare ay soo saartay go'aan oo labadiina dhanba xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddiiba ay soo dhaweysay waxaa sheegaya waxaa jira warar hoose oo soo baxaya kuwaasoo sheegaya in xukuumaddu ay waddo qorsho madaxweynaha lagu kordhinayo madaxweynadkiisa in baltuunka bulshada qorsho xukuumaddu waddaa oo madaxweynaha loogu kordhinaya ma jirto ururadii siyaasadda la furay waxaa loo kalaa waqti kasta hay-adaha dastuuriga ee ku shaqa leh ayaa mid kasta shaqadeeda qabsanaysa